kulan ballaaran oo isugu yimaadeen bahda waxbarashada dalka ayaa waxa ay baaq degdeg ah ka soo saareen sida loogu gurman karo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Kumanaan qoys oo Soomaali ah kuwaasi oo ku dhaqan gobollada dalka ayaa wajahaya xilligan macluul daran oo laga dhaxlay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka. Bahda waxbarashada dalka ayaa sheegay in si degdeg ah ay uga jawaabi doonaan gurmadka lagu samata bixinayo dadka abaaraha daran ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollo badan oo ka mid ah dalka. Ugu horreyntii, Maxamed Axmed Macallin, gudoomiyaha midowga daladaha Soomaaliyeed, iyo Daahir Xasan Carab, gudoomiyaha ururada jaamacadaha Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay, ayaa carabka ku dhuftay in dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo in si aan kala har lahayn loogu gurmado dadka macluusha daran ay ku haysato xilligan meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Shirkan weyn oo nagu aransanayno sidii gurmad iyo taakulo loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ay waxyeeleeyeen gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo aad iyo aad dhibaato badan iyo xanuun badan looga soo sheegay kaasoo na damqiyey. Marka shirkan waxaa isugu yimid baaxadda tacliinta sare, baaxadda waxbarashada aasaasiga ah oo isku duuban, ujeedkooduna waxay yahay ama uu yahayba in gargaar degdeg ah loo fidiyo iyadoo la kaashanahayo ardayda, macallimiinta, shaqaalaha iyo hay-adaha maxalliga ah oo dalka. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhaweyno walaalkeen Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo noo akhrin doona war saxaafadeedka ku aadan sidii baaxadda waxbarashada ay gacan taakulaha uga geysan lahayd abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xaaladahan oo kale marka ay dalka ka soo istaagaan, waxa caado u ahayd baaxadda waxbarashada inay u istaagaan dadka ay saameysay xaaladaha abaarta, daadadka iyo wixii la mid ah iyo cudurrada intaba, iyadoo caadadii laga duulahay iyada ahayd baaxadda waxbarashadu waxay baraarujinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan u gargaaridda dadka walaalaha ah oo muwaadiniinta ah oo ku dhibaatoobay abaarihii jiilaalkii xilligii jiilaalka ahaa oo biyo iyo baadba ay dalka ka dhammaadeen. Dadkiina maanta caafimaad ahaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo intaba ay gacantooda dhulka ku dhacday, dadkuna ay tabaaleysan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa baaxadda waxbarashada isugu timid halkan, hadday tahay waxbarashadii aasaasiga ahayd iyo hadday tahay waxbarashadii sare. Intuba waxay baraarujinayaan ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn, gobol walba, in laga qayb galo u gargaaridda iyo gurmadka loo gurmanayo dadka ayaga oo dhibaataysan. Ugu dambeyntii, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedkii baaxadda waxbarashada ay ka soo saareen abaaraha ka jira guud ahaan geyiga Soomaalida ay degto. Baaqa baaxadda waxbarashada Soomaaliyeed gurmad iyo gargaar. Baaxadda waxbarashada oo ka danqanaysa dhibaatooyinka markasta la soo gudboonaada bulshada Soomaaliyeed, waxa ay isugu yimaadeen kulan weyn oo ay ka soo qayb galeen midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, midowga daladaha Soomaaliyeed iyo midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Ka soo qaybgalayaasha kulanka waxay isla falanqeeyeen xaaladaha abaareed ee dalka ka jira iyo sidii culayska loola qaybsan lahaa dadka ku xoolo beelay iyo kuwa ku tabaaloobay abaaraha ka jira gobollada dalka. Waxayna isla garteen inay bilaabaan abaabul xooggan oo ay deeq ugu ururinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay abaaruhu dhibaateeyeen. Bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho istaakulaysa xilliyada ay culaysyadu jiraan, waxaan ugu baaqaynaa in duco iyo deeqba ay uga qayb qaataan taakulaynta dadka ka soo barakacay abaaraha iyo kuwa weli ku sugan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa hay-adaha maxalliga, ganacsatada, warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed
inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku xiyoolobay abaaraha ka jira gobolada qaar. Ugu dambeyn, waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta, maamulayaasha xarumaha waxbarashada, barayaasha iyo ardayda Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan u gargaarida walaalahooda ku saamoobay abaaraha. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xilligan la dhibaatoonaya abaaraha ku dhuftay guud ahaan dalka, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolada dalka. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.